مشرح قدوميه برلمانك قلمودك مدن الدكتور محمد نور قعل يمان تسو قاري عاصمة قلمودك ايدو سمريب وحقرون كدياردها وقاس نور كسو دوية دوينة آد أفر بضن إيا مسؤولين محمد حسن أو كم ده وقان كدقن كهوية إيا إبراهيم ديرو أو كم ده وضياشة قلمودك أيا قرون كدياردها وقاس نور كسو دوية دكتور قعل وها شرف نوعه إن المانت أو تاريخ ده أي تهي طوانك بشي جنوري labakun iyo 20ka inaan ku soo dhaweyno musharax maxamed nuur gacal ee airportka caasimadda galmudug ee dhuusamareeb mudane musharax soo dhawow waxaan rajo ka qabnaa baahida halkan taal oo muddo jirtay inaad ahaad doonto ki wax ka qabta hadii Alla idmo ee gacal taariikh dhaw iyo mid dheerba wuxuu ku leeyahay goboladan galmudug hadii laga xuso dib u heshiisiinta hadda aad ogeydeen oo salka u dhigtay maamulka hadda aan rabnay inaan halkan ka taagno dowr shariif ayuu ku lahaa ka horna wuxuu ahaa bulshada nin maaratay u adeega oo taariikh soo jireena ku leh galmudug iyo gobolka Baraandir iyo meelo kaleba marka mudana musharax soo dhawow alada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ku soo dhaweyno musharax dr maxamed nuur gacal oo u sharaxan gudoomiyaha baarlamaanka galmudug waxaa lagu gartaa dadka markii Ilaahay khayr la maago wuxuu isugu toosiyaa dad garan haya baahida iyo danaha ay ummadu leedahay waxaa lagu gartaa dadku markii Ilaahay khayr la maago in dad diinta ehel u ah oo xishoon hayo Ilaahay u dhiibo galmudug dib badan bay soo martay kala daatadaan dhexdeeda ana waa jirtaa waxaana loo baahan yahay maanta nin kasta oo wax garan hayo ama baahida galmudug meesha ay jirto iyo probleemkeeda ama dhibaatooyinkeeda garan hayo inuu u istaago gacalna waa uga mahadcelinaynaa arrintaas iyadaa markii wax garadka reer galmudug ay ka codsadeen inuu arrintaa u istaago musharax dr maxamed nuur gacal ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta waxa uuna guul weyn ku tilmaamay heshiiska ahlusunna waljamaaca iyo dowladda federaalka soomaaliya oo mowqifkoodu ahaa galmudug midaysan waxaan u hambalyaynayaa oo hambalyo aan u dirayaa dowladda soomaaliya iyo culimaa udiinka ahlusunna waljamaaca kaalintii weyneed ay ka geysteen dib u heshiisiinta iyo caasimadda mar labaad in laga dhiso maamulka galmudug aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin inay maanta fursadan noo siiyeen in galmudug aan wax ka dhisno ka qayb galno qayb ka noqono dhismaheeda iyo dib u heshiisiinteeda iyo dib u yagleelideeda waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa xildhibaanada la magacaabay ee galmudug u ah hormuudka iyo bilowga u ah baarlamaanka soo socda ee aan rajaynayno inuu noqdo guntii iyo gundhigii dhismaha maamulka galmudug sidoo kale waxaan rajaynaynaa xildhibaanada soo socdo ayaguna inay ku guuleysan doonaan mas-uuliyadda iyo waajibka saaranna ay u guda doonaan sida ugu habboon Cabdikarin Ciise Shabelle TV dhuusamareeb